daawadayaa waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news. National and international news brought to you by Dora TV. dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo nawaaxigeeda waxaan idinku bashaareynaynaa in magaalada London laga furay Hadiya Restaurant waxa ay ku taalaa xaafadda Leyton ee bariga magaalada London. Hadiya Restaurant waxa aad ka helaysaa raashinka kala duwan oo ay Soomaalidu aad iyo aadkay u jecel yihiin: bariiska, baastada, sabaayadda, muufada, suqaar, arosto, cabretto iyo costato, waxyaabahaasoo idil. Waxa aad markaas aad ka helaysaa Hadiya Restaurant. Sidoo kale, haddii aad leedahay xaflad, waxa aad ku qabsan kartaa Hadiya Restaurant. Haddaad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan Hadiya Restaurant oo ku taala xaafadda Leyton Hayro, fadlan kala xiriir taleefanka iyo ciwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Waa Hadiya Restaurant, Leyton, bariga London. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meelobaad caalamka aad naga daawanaysaan, jimco wacan oo wanaagsan habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha Dilqacda ama 16-ka bisha Dilqacda ee sanadka 1445 ee hijriyadda Islaamka, laba mid ah 24-ka bisha shanaad ee sanadka 2024. daawadayaal, wararkeena National and International News ee maanta oo jimco ah waxaan ku soo qaadan doonaa qiimaha energy-ga ee waddankan Britain oo bisha July hoos loo soo dhigi doono. Sidoo kale waxaan ku soo qaadan doonaa driverada gawaarida wada ee waddankan Ingiriiska oo looga digayo iyagoo raashin cunaya in ay gawaarida ay wadaan. Haddii kale waxa ay la kulmi doonaan ganaax Michael Goff oo ah xogayaha guud ee guryaha waddankan Ingiriiska oo sheegay in uusan u tartami doonin doorashooyinka mudanayaasha baarlamaanka ee waddankan Britain. Sidoo kale, wararka dibadda habeenkan caawa ah waxaan ku soo qaadan doonaa maxkamadda sare ee caalamka oo digniin culus u dirtay waddanka Israel. Sidoo kale, dadka carada badan inta badan gawaarida wada oo loo diri doono anger management wax loo yaqaano, iyo sida qofka caradiisa loo kontroolo oo korsa. daawadayaal, jimco wacan oo wanaagsan, sida aad la socotaan maalmihii ugu dambeeyey waxa aan idiin soo gudbinaynay dhismaha masjidka Ar-Raxmaan oo laga dhisayo magaalada Baraabe ee gobolka Shabeelaha Hoose. Masjidkani haatan waxa uu marayaa heer aad iyo aad u wanaagsan, isla markaasina weli loo baahan yahay in aan gacanta aan ku hayno, isla markaasina aan dhisno oo aan dhammaystirno. Masjidka ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa lagu shubayay intaasoo kaarika oo dhagax ah, taasi oo markaasi isbeddel weyn u haatan oo ka muuqda dhismahaasi. Dhowr kilib ayaa idiin soo gudbiyay ku saabsan isbeddelka uu mar waliba uu sameynayo, iyo qof waliba oo markaasi sadaqata jaariya dhiibta, aabihii, hooyadii, ehelkii, asxaabtiisa, in aan si toos ah loo soo magacaabo in qofkaasi lacagtiisa ay soo gaartay, isla markaasna waqafka masaajidka loogu daray oo dhagixii oo la shubayo, sidoo kale shamiitadii oo la shubayo ama la dejinayo aan idhaahde, markaasi ay noo soo gudbinayaan Sheikh Abubakar iyo tiimka markaasi la shaqeeya. Siday doontaba ahaatee, masjidkani ayaa weli waxa uu u baahan yahay gacantiina oo waxa uu u baahan yahay dhismihii bulukeytiga, sidoo kale shub aad u adag oo markaasi haatan lagu xiray iyo mid kale lagu xiri doono oo mustaqbalka haddii loo baahdo in masjidka mid kale lagu dari karo. Oo runtii injineerka dhisaya uu aragtidaasi aadka u quruxda badan uu soo gudbiyey. Siday doontaba ahaatee, stageka koowaad oo ah in aynu dhammaystirno ayaa haatan socda, oo aan doonayno in runtii aad si wanaagsan aad kaga qayb qaadataan. Halkan waxaan mahad ugu celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo runtii
nagu hadiyad ah loo sii inagoo adduunka ku nool in aynu baytullah aan dhisno isla markaasina asxaabteena aan gaarsiino asxaabteenana aan gaarsiino in ay markaasi aynala dhisaan masaajidyada si ilaahay subxaanahu watacaala culaysyada nolosha jira uu naga dulqaado. Sidoo kale nebi maxamed sallallahu calayhi wasalam waxa uu yidhi qofkii masjid dhisa ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu hoy uga dhisayaa jannada. sidaas darteeda in yaroo aad dhiibto ayaa laga yaabaa inuu ilaahay subxaanahu watacaala uu hoy u kaaga dhiso jannada. fadlan waa fursad wanaagsan oo aanan mar waliba aanan ku soo maraynin, loona baahan yahay in aad ka faa'iidaysataan. sidoo kale daawadayaal, sidaad la socotaan masjidka An-Nur waa gabagabo oo runtii waxa aynu sugaynaa oo keliya in la caddeeyo kadibna la soo gudbiyo maalinta furitaanka ee masjidkaasi. sidoo kale halkaasi dad badan ahlu khayr ayaa ka qaybta qaatay, aad iyo aad ayaan u mahadsan yihiin. daawadayaal, waxaan u gudbayaa wararka national and international news oo habeenkan caawaha ah aan ku soo qaadan doono energy-ga, waa gaaska iyo korontada waddankan Ingiriiska ay isticmaalaan reeraha ku nool waddankani oo la sheegayo in ugu yaraan 700% hoos loo soo dhigi doono, waa 7%. qofka haddii uu 100 u dhiibi jiray bisha July waxa uu dhiibi doonaa 93 pound lacagta waddankan Britain. dad micnaheedu waxa weeye in 700% raqiis laga soo dhigay. isla dowladda ayaad waxaad moodaa haddana in ay ku dhawaaqeen in 60% markaasi lagu dari doono bisha October isla sanadkan. waxaa isweydiina maxayba haatan kaaga jarayaan haddiiba Octoberna lagu darayo. waddanka Ingiriiska binibini ayaa la isticmaalaa. biniga yar oo guduuda wax weyn ayuu dhaqaalaha waddankan Britain uu ka bedelaa. dowladda ulajeedo weyn ayay ka leedahay in reeraha waddankani reer waliba ay seefgareeyaan bishiba 100 hadduu dhiibi jiray 700 oo lacagta waddankan Britain ah. siday doontaba ahaatee, xaaladda dhaqaalaha waddankan Britain ayaa la sheegayaa in muddooyinkii dambe uu bilaabay in uu yaro balance noqdo oo baansigii ama dhaqdhaqaaqii uu ku jiray uu ka yaro baxo. laakiinse haatan waxaa saameyn weyn ku yeelanaya doorashooyinka waddankan Britain oo lagu dhawaaqay oo la sameyn doono 4 bisha July ee sanadkan 2024. mudanayaasha baarlamaanka ee waddankan Ingiriiska oo loo sheegay iyagana in ay gebi ahaan shaqada ay joojiyaan 30 bishan waa jimcada, waxa weeye khamiista foodan ugu hayso, ayay markaasi ay fadhin karaan golaha baarlamaanka oo laga bilaabo xilligaasi golaha baarlamaanka ma shaqaynayo oo waxa ay gelayaan ololaha doorashooyinka ee waddankan Britain. baarlamaanka waddankan Britain ee haatan la fadhiyo ee mudanayaasha baarlamaanka ay fadhiyaan hawshoodu waxay ku eg tahay 3 bishan May ee sanadkan 2024. qorshihii Rwanda waxaa la yiri iyadana lama fulin karo ilaa iyo doorashooyinka ay dhammaadaan. waa dadkii la doonayey ee qaxootiga ahaa in la geeyo waddanka Rwanda. shuruuc badan ayaana suurtageli doonin ka hor xilliga baarlamaanka waddankan Ingiriiska la ahaada duri xun ay ahay xilliga doorashooyinka ee waddankan Britain maata, maadaama baarlamaankiiba la kala diray. arrimahaasoo idil daawadayaal, runtii isbedelada waddankan Britain ay sameyn doonaan ayaa runtii yar hakad galaya ilaa iyo 4 bisha July, maalinta 5 bisha Julayna waddankan waxay u badan tahay in uu yeesho ra-iisul wasaare cusub oo waddankan Britain runtii maamuli doona 5 sano ee foodan ugu sahaya. xisbiga Labour-ka ayaad moodaa inuu aad iyo aad u kaga cadyahay xisbiyada kale, ayna u badan tahay inay cod aqlabiyad leh ay ku geelaysan doonaan doorashooyinkani. dad badan oo Soomaali ayaa waxay isweydinayaan xisbigee ayaa taageerta, waayo haddaanu Soomaali nahay balaan maba noo degsana, ma garanayno habka wax loo doorto, waxa aan doorano ma kala garanayno. sidaas darteeda barnaamij dood wadaaga oo aad iyo aad u qurux badan ayaa waxaan sanadkan aan ku samayn doonaa
restaurantiga lagu magacaabo hadiya oo ku yaala xaafada Leyton bariga magaalada London. Restaurantigaasi oo runtii leh qayb weyn oo doodaha lagu qaban karo oo aan isku dayi doono in bulshada waddankani Ingiriiska siiba Soomaalidu ay wax ay ka fahmaan xisbiyada kala duwan ee waddankani, waxaan isku dayi doonaa in aan goobtaasi inoogu yimaadaan ragga u tartamaya doorashooyinka siiba xisbiga Labourka, inagoo markaasi su-aale aan ka weydiin doono sidee ayay markaasi dadka Soomaalidu waa maxay faa'iidada ugu jirta in doorashooyinkan la qabanayo ay Soomaalidu ay markaasi ay doortaan xisbiyada. Xisbigii aan markaas aan isdhahno faa'iido weyn ayaad ku qabtaan, xisbigii aan isdhahno faa'iido ayaad ku qabtaan ayaan markaasi dooran doonaa hadduu Eebbe subxaana wa tacaala oraal ka noqdo oo codkeena si uusan markaasi dhulka uusan ugu dhicin. Dawad yar sidaad la socoto waddankani Britain ayaa inta badan sharciyada gawaarida lagu wada ee aadi aad ay u adag yihiin oo runtii la doonayaa in ay dowladdu ay aad u sii adkayso misana. Gawaarida waaweyn ee xamuulka qaar ka mid ah ayaa waxaa saaran ciidamada booliska iyagoo kaamirooyin haysta rekoord gareynayana gaariga yar ee dhinaciisa socda in uu taleefan isticmaalay iyo wax alaale wixii ay markaas isticmaalayaan. Dawadayaal waxaa la soo gudbiyey dad burger ku cunaya iyagoo gaarigooda isla markaasna isteersada aanay kontrooli karin. Sidoo kale waxaa la arkayay haweeney lipstick marsanaysa ama makeup ku dhex marsanaysa iyadoo gaariga wadata oo gaarigana welina uu socdo. Waxyaabahaasoo idil ayay dowladda waddankan Ingiriiska waxa ay sheegtay in sharci adag laga soo rogay loogana digayo dadka gawaarida wata in ay raashin ay cunaan iyagoo markaasi gaariga ay wataan. Hadday doonayaan in ay raashin gawaarida ay ku dhex cunaan, waxaa jira goobo sayda oo jidadka ku yaala loona baahan yahay inay goobtaasi istaagaan raashinna goobtaasi ay ku cunaan. Haddii kale in ayba tagaan goobtii ama ay raashinku ay ku cunaan goobtii ay markaasi ay raashinkaasi ay kasoo iibsadeen. Ma aha adigoo gaari wadatid in aad markaasi aad raashin ku dhex cunto gaarigana uu socdo. Fadlan, haddaad tahay dadka jecel in gawaarida iyagoo wada in ay raashinka ay ku cunaan la soco, kaamirooyinka tirada badan ee waddankani lagu rakabay in ay booliska ay u gudbin doonaan gaarigaada iyo registrationkiisa kadibna ganaax aad mutaysan doonto. Sida doontaba ahaatee, xaaladda shuruucda gawaarida lagu wada ee waddankan Britain ayaa maalinba maalinta ka dambeysa aadi aad loo sii adkeynayaa. Dawadayaal, anigoo usii gudbaya arrimaha bulshada ayaa sidaad la socotaan waddankan Ingiriiska waxaa ka qabsamaya doorashooyinka. Runtii Michael Gove oo ah ragga ugu cadcad xisbiga Conservativeka ayaa maanta waxa uu ku dhawaaqay in general electionka uusan ka qaybgeli doonin ama uusan ka mid noqon doonin dadka u tartamaya mudanayaasha baarlamaanka, isla markaasan step down uu ku sameynayo oo siyaasadda uu markaasi si toos u kaga bixi doono. Michael Gove ayaa hore waxa uu ahaan jiray jornaaliste ee ay runtii saxaafadda waddankan Britain ay aad iyo aad u jeclaayeen xilligaasi, kadibna uu ku biiray siyaasadda waddankan Britain jagooyin aad u culusna markaasi uu waddankan Britain uu qabtay. Siday doontaba ahaatee, xisbiga Conservativeka ayaa waxaa la leeyahay in ay tahay doon sii degaysa oo ay bilaabeen ugu yaraan 200 oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee xisbiga Conservativeka inayba shaqada iskaga tagayaan ka hor inta aanan lagu dhawaaqin xilliga ay shaqada ay joojinayaan oo ah 30-ka bishan May ee sanadkani 2024. Dawadayaalu, waxa aan ku soo gabagabeynayaa laba qodob oo runtii aad muhiim u ah. International Court, maxkamadda weyn ee caalamka, ayaa waxa ay maanta ay digniin culus ay u gudbisay waddanka Israa'iil iyagoo uga digay in ay magaalada Rafa ay ciidamadooda ay galaan. Arrintan ayaa waxaa ka dambeysay kadib markii dagaalo culus ay dhex mareen Falastiiniyiinta halkaasi ku nool iyo ciidamada Israa'iil.
taasina ay keentay in dad badan markaasi ay ku geeriyoodaan weeraradaasi. Rafa ayaa haata waxaa ku nool 1.5 milyan oo qofood oo looga baqayo in dagaaladani ay saameyn weyn ay markaasi ku yeeshaan. Wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in aysan dagaalkan ay soo joojinaynin ilaa iyo 100 in ka badan oo maxbuus ah oo lagu haysto Falastiin la soo daayo. Qolooyinka Xamaas ayaa iyagana ilaa ay haatan ka biyadiidan go'aamada adag ee ay soo gudbinayaan dowladda waddanka Israa'iil. Dawadi yalo waxaan ku soo afjaray habeenkan caawa ah sida aad la socotaan. Dad badan oo ku nool waddankani ayaa waxa ay yihiin dad aad u carar badan, caradoodu ay aad iyo aad ay u badan tahay siiba marka ay gawaarida wadaan. Dadka ayaa marka ay gawaarida wadaan waxaa mararka qaarkood la kulmaysaa darawal kale oo culays weyn kaaga imaanaya oo ah una baahan anger management wax loo yaqaano. Dhowr darawal oo ka mid ah dadkaasi ayaa maanta maxkamad weyn oo ku taala waddanka Ingiriiska waxa ay ku xukuntay in ay qaataan koras lagu magacaabo anger management oo runtii loogu talagalay in dabeecadooda wax weyn laga bedelo. Dadkan ayaa inta badan waxaa dhacda marka ay bulshada gudahooda ay gawaarida ay ku dhex wadaan qalad yar haddii laga galo, ama mararka qaarkood laga yaabo inuu isaga gardara yahay inuu gaariga joojiyo isla markaasina uu hab aanan aad iyo aad u qurux badnayn kula dhaqma darawalka kale ee gaariga wata. Laakiinse nasiib wanaag, inta badan haatan waxaa kaamirooyin ay ku rakaban yihiin gawaarida dhexdooda, taasina rikoord garaysa booliskana u fududeynaysa in ay kiiskaasi ay si fudud ay markaasi u xaliyaan. Raggan ayaa waxaa la istusay iyagoo aad u caraysan kuna qeylinaya darawalka gaariga kale, taasina ay keentay in maxkamad weyn maanta ay ku xukunto in kooraska lagu magacaabo anger management loo diro. Ana rag badan maxaan u dirlaa Soomaaliya iyo haween badan oo aan ogahay in ay yihiin dadka aad ku carooda marka ay gaarida wadaan. Gaariga markay wadaan aad bay u caroodaan. Marka dadkaas kule anigana waa oga, iyagana way is ogyihiin kule hadda haloo lahaa isoo dhahaan si aan markaasi aan at least aan uga digo inta aanan loo dirin anger management inta lagu diri saaxiibow saaxiibay. Fadlan farta soo taag, habeenkan caawa la isku dhagaya. Waxaa weeye raaligaa duri ayaa ahaya anger managementga la iska ilaaliyay. Soomaali haddaana caanig yarsaan u cabeynay ayaa carada waxay noo saarata halka, laakiinse dhulkii carada lama jooga. Haddaan adi sheegay dhulkii carada lama joogo, waxaa la joogaa dhul oo sharciga shaqeynaya. Sharciga qofkaanan ilaalinin asaga u taalla. Kamuunitakum iddifaacay, walaalka kuma difaacays, walaasha kuma difaacay. Waddankan sharcigiisa kan cad oo samaystay iyo kan madow oo qaxootiga ku yimid waddankani waa isku wada sharci. Waa lagu karbaashaya haddii aad sharciga jibisa. Marka anger management anagaaba u baahan. Hadda kooraskan la sheega anger management in dadkeena ay bartaan wey. Waayo kooraskan anger management anigu lama maqlay. Waa maqli jiray caruurta markay iskuulada jiraan, ilmaha iska dabeecadda xun. Iskuulku waxay u sameyn jireen in ay sidaan oo kale anger management teacher ayaa jira oo caruurtaasi dejinaya. Caruurta dejinaya. Marka anger management-igu waa muhiim in ay dadka ay bartaan sida Soomaalida. Waxaa weeye dad aad u carar badan ayaanahay, dad oo aydoona ma kibirka baasanka naga saaran, waxaana haysta ma garanaya laakiin wax unbaa jira. Dabeecadaheena caruurteena kulul, waalidkeena baa kulul, ehelkii baa kulul, saaxiibka ayaa kulul. Sidaasi darteed anger managementiga muhiim weeye. Haddaad gaari wadato, aad UK ku wadato, aadna ogtahay jidadka UK sida uu yaryar yihiin, aad arkaysa bad driver inaa mararka qaarkood la kulmayso, mararka qaarkood inta lagu istaago gaarigaaga la xaraantay dhicayso, laakiinse arrintaasoo dhan waxaad ku xalin kartaa kaamirooyinka gawaarida lagu rakabo inaad ku rakabato, kadibna ciidamada booliska si fudud aad ugu dhiibto. Xitaa inshuransiyada waxay ku weydinayaan gaarigaaga wax kaamira ma kuuga dhibna evidence ahaan si markaasi hadduu shil dhaco. Waa aragta basaska waaweyn ee waddankan Ingiriiska gabi ahaan waxaa lagu rakabay ugu yaraan 4 kaamiro oo qeybaha kore iyo qeybaha dambe kaga rakaba, front and back kaga rakaba. Waayo shil ayaa dhici kara, isagaa shil sameyn kara, shil baa lagu sameyn karaa. Waxyaabahaasoo idil
أي كاميرا ذان أي كابد بادريسة كاميرا ذا أي كابد بادريسة كاميروين كقيمه هذا أد أد أي أجريهم هذي أد قشو أمازون وحد كهريسة قيمة أد أجرم وما بهن إن أد رج محلها إنستول بو السماية وأذكر كويسة تونت أو تونت فر أو رسكور ريكوردينغ رينيسة موبايل كا أيات كأركيسة إن قارجا على جب سنة إنكل هذا الشيء قاله هذا قدرت هذيك الهالكاسيك وعده إذا كبولس كده بحي استعماله وحي استعماله دتك أي لوي الدنيا إريدا سمر كاميرا يصدق قارجا ودش دش بوركيس وكاميرا كور ركبنا فضلا من الله سحرير كريم نالك أي يريسة سدوا كل جريه توجد أي آدي أتقبضته جرجا إن الكاميرا أتكون ركبته آدي أفضده نوع لوي كان رينج نوع الرينج اللي جرى إلى بخل بانوي حلا هتا إنستليشن كعجبها كعجب بهنا بتري أيوة وتجاج جريس ما يسا مدة صدى مال مدة إنك بدن وأكو تجاج جريس ما يا واحد سمين يسا فرنت أو في الدورة كورة كمان يسا موبايل كذا كسر أب جريس ما يسا جورجا دبي دي سوحة كجر وادوغان كرتا قيبت الدم وادوغان كرتا جاردن كاجا هادو ده فعلا وكويا لنا ده قل كاجا مرك أتك بحيس أنك اللي جواي هاي سكو لورد مرخ أركض وحدي عكرت أذوق نركب بدلني إني كاميرا ذن أون إيكوتا سبحان الله كاميرا ذي كل وذاقي مركا حرورت هذا إذا كان جامعة الجرا كان سكول كنكتا كلي جوري مركا وحتى بوست من وسو استاج أيه سكول كجوج أي هالكاس كله هذلا إيم السمر وهاتن دليفر نو يمد عرورت لهذلا لأن إيه جاي أيه بنات الجرا أنا جو جوري جوج حتى إيه جاي الله رمران إدهان سوري ما جوجنا جوريجا ألعب تدرس كنودي أما ماشي صنع وخري. مركها تما استريد أوي عادين أنا هالكاسة كأركيسة إن بوست من دليفر جوريجا وكو كيري هالكاسة ألعب هذا كسب حسن إسا. بوليس مركها دتكم حي كعد سدة وحي كعد سدة إن خفوا اللي بارين الدور كانوا سكسة ميستو واي السكور تيجا حافظ ده بقول لك سدة. وأدري مثلا هاتن مجال هذا مخدشهم سي سي في تي في هذا فائدة ده وين إيه كيري. أرنتي قرحية دي ترى ذا بدنا دلالكي ترى ذا بدنا قفكي واحد اللي سفر ضد الله سوق قبناي هلك أمره اللي أوجيه جارية جوارد أو وذنه ما علمت هذي سن كامير نقول دعين وأن سن الدوبن وجيران كنت مر جاري قال هلك أمره يو دنع وكبحه يو لوق عاد قشيو دور وجي تذكر كل واحد يروح لي هذا جي بي إس جي بي إس كجاري قال يقول أنا غير هذا لا هذا أو جاروت جي بي اس كل سنة ويلكا هلكو جرو هلكو مركا وتاغني هلكا سكو غاني خار كود من روفيانا وكو نكون كرايانو هادي غاري غاي حاجيد كو دي جي بي اس او سالم وون بلي لو او استريم هم لو اركو لو ويدي غوري مركا سو نخ دورني هو وحك ويدرا شخدي كور مركا سو دو حد لدا يس استوديو هي وون بلي ان جوغي نو بربل اد اول ايفرثينج از اوكي تلفون كده فرنا حك لدا صاحب دليس وون بلي اي نو كان حسنو الكويا الاستوديا استوديا اياد قشي لكن وحير كده بقول ماشي واد كبح الساحب عبدالله مركا تكبح ذو حد اد حافد كلا اي اد استدكو قاتل استردها ما اد وقبوبه ويجي بي اسهل وقود اكسد جي بي اسك انت بدن وحالوت القارق اللي قاح لكن سدتك خاركود وحاوي وحي اكور كابتان iyada lagu ogaado oo in halka uu qofku u joogo wax kasta kugu dhici kara laakiin sadaa tahay dadka khatarta ah horu ugu yahay xitaa gowarada cusuhaatan aynu gadanno bishiyada inta aad martid hadii aad gashid google oo sheega inta meel aad martay waa u sheega marka arimaha soo idin horumarka la gaaray ayaa ka mid ah إن هرمر أد ولا جاري أيه كنت سيسا سيدا سدرت هذا وحاله بهي هاي أصحابي إن تكنولوجيا أنا لدقام لجان قادنا قريهن أد سي سي تي في أكورا كبتان قيمه سأد أد أي وجبية صنوع الرينج اللي يقانو كم بنية كلا يجر إسكا معمل أه أو رنتي قيمه ده يجن ووناك سيهاي لكن صنوع الرينج اللي يقان أيه وحاوي هذا بس طوال ومركز حتى هذا دبي جوكتو أديكم مقدسين جوجا أيه جورجا هالكاسكو جانسها حفلة بعد تكتي
gurigaaga gaariga hadduu halkaas ku yaal waad ogaan kartaa. Haddii gaariga lagaa jabsanayo booliska kaasaa gudbinaysa, haddaad shil gasho insurans kaasaad gudbinaysa. Isiisi marka fadlan ha laga faa'idaysta asxaabay. Waxaa la joogaa 8:37 waqtiga magaalada London. Waxaanu isku diyaarinaynaa salaada maghrib. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayna ubadka Soomaaliyeed meel kasta caalamka ay ku nool yihiin inuu xafido khudbad maanta salaada jimcada. Oo aan soo dhegeyso runtii aan idinla wadaagi doono ayaa sheekhu waxa uu aada aada u diirada u saaray caruurta iyo sida loo tarbiyeeyo. maadaama hore idinkugu soo sheegay anger managementiga waalidka Soomaaliyeed ayagaaba anger management u baahan inta aysan tababarin oo aysan toosinin caruurtooda. dee aabba qeylinaya iyo hooyo qeylinaysa caruur ma korin karaan. aabba maanta oo dhan ay usha iyo gacanta ay ka horeyso ubad ma korin karo. yurub kuma korin kartid saaxiib. haddaad tahay aabba qeylo badanna dee xaasil kulama joogayso, dee ubadkaagana waa ay ka carrayaan. haddaad markaasi tahay hooyo qeylo badan sidoo kale oo aada u erey badan, dee ubadkaaga erey badan ayay kaa baranayaan. kadibna waxaa dhacaysa ayagana inay noqdaan caruur aada u erey badan oo u qeylo badan, waayo dee geed weliba dhacaankiisa ayuu dhalaa. sheekhan waxa uu sheegay marka habka aan caruurta aan u karino Soomaali haddaynu nahay inaysan qurux badnayn. caruurteena waxaan barnaa qeylada badan, caruurteena waxaan barnaa beenta. waa maxay beenta? taleefan ayaa kuu soo dhacaya, taleefan ayaa kuu soo dhacaya. waxaad leedahay hooyo ma joogto, aabbana ma joogo, aabbana waa uu joogaa. cunugaasi ma been baa bartay mise hun baa bartay? adigoo lacag haysid ayaa waxaa ku soo wacaysa hooyada ama aabbaha ama adeerka ama abtiga ama qof maskiina. waxaad leedahay wallaahi lacag ma haysto. subxaana allah, ilaahigu kuu dhiibo akoonkaaga geli waa uu ka saari karaa. waana dad badanay ku dhacda Soomaalida. dhibka ugu weyn oo aysan lacag saving ugu noqonin ma ku sheega, waxa weeye ilaah baa igu og wax ma haysti uu kuleeya. dahab bay haysataa? wallahi dahab ma haysti. or ninkii kuu soo gada ayaa ku harfadhiyay. markaasaad waxaad ku jisaaraysaa, waxaad leedahay wallahi dahab ma haysto, aniga dahab ma haysto, aniga kan waay. saasataa dahabaa guriga u yaala, ha yaraada mise ha badnaada. waxa ay dafaraysaa wanaagii uu ninkeeda u dahab ugu iibiyay. okay, beenta ayay ka mid tahay. waxaa la yiri yowmulqiyaama waa judgment day-ga. waxaa la yiri dadku ilaahay uusan eegi doonin waxaa ugu horeeya dadka beenta badan. subxaana allah, hadday kaa hoos baxsan tahay haddaba iska ogow, beenta badan ma wanaagsana. beenta waxay kuu keenaysaa yowmal yaquuma alxisaab inuusan ilaahay subxaanahu watacaala qofkaas u yiri halayga qaray. waayo been loo baada ubadkii aad been bartay maalin kasta waa aragtay. youtube la sameynaa beena la sheegaa. subxaana allah, war shilinkii aad youtubekaasi ka heshiso xaaraan maa. tiktokaad soo sikortay maanta oo dhan waxaad sheegaysaa sharci wax xun. shilinkaa ka heshay soo xaaraan ma aha. adiga oon sheekha u tagin is xisaab intuusan ilaahay subxaana watacaala uusan ku xisaabin. aroosaa lagaa soo diganayaa, ma rabta inaad qofkaasa u tagto. u sheeg, waxaa dhahda im sorry, aan arooskaaga ma imaanayo, waayo reasonkaasi. laakiinse beenaad u sheegto waxaad tiri walaalo waa ku imaana ama walaalo arooskii boosaa loogu talagalay, waayo tiro kooban ayaa waddankaani aroosyada lagu tagaa, ma tagin. walaalkaas waxaa ku jaajgaraysa ugu yaraan 25 baan oo raashinkaaga, waayo calaa qof ayaa raashin lagu sadabgaraya waddankaani aroosyada. 25 baan ayaa haatan ugu yar 10 qofooda isla fadhiisa oo min 25 baana ayaa laga qaadaya, yaa laga qaadaya cidda guurka soo bandhigatay. way aad ugu goynaysaa arrimahaasoo idil waa dadkeena Soomaalida habka dhaqanka qaldan oo aan isbarnay. beenta aan caruurta u sheegeyno ha laga ilaaliyo. beenta waa qatar. yowmal qiyaama ilaahay subxaana watacaala ha laga qariyo leeya qofka beenta badan. ilaahay subxaana watacaala ubadkeena xafido yaa rab. ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayna ubadkeena inuu ahlu salaad uu ka dhigo. ilaahay ubadkeena ha ka dhigo ahlu khayr aan wanaag. ilaahay subxaana watacaala ubadkeena ha ka dhigo kuwa baari noo ah si ay iyagana caruurtooda ay baari ugu noqdaan. ilaahay waxaan ka baryayna
masjidyada aynu dhiseyno oo khadradaaqada aan ku darsanayno oo runtii aadka aadka u muhiimka ah in aan ana aakhira waxaan ku sii hormarsana dadkii kasoo qayb qaatay ilaa haatanna ka qayb qaadanaya. Rabbi subxaanahu watacaala waxaan ugu barayaa jannata alfirdaws alacla, waalidka ugu sadaqay hadiyada tan ugu fiican oo ah sadaqatu jaariya, ee la qoday masjid la dhisay, agoon la korinaya. ilaa waxaan ka baryayna soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rukuuceena, qunuudeena, isadaqadeenaba inuu ilaahay subxaanahu watacaala naga aqbalo. Asxaabay, waxaan kusoo gabagabeynaya xajka sanadkan 2024. Hadday hooyadaa hore u dhimatay, aabbaha u dhintay, waxaan idin haynaa culummo sacuudiyaan ah iyo culummo soomaaliyeed oo soo xajiray sanadkan. Haddaad doonayso in xajulbedel lagu soo sameeyo waa qofka dhintay ama qofka cadka ah ee aanan xajin karin, xajulbedel ayaa lagu hayaa. Fadlan nagala soo xiriir sidaad doonto, ama igu soo qor informationkaaga YouTube-ka, ama igu soo qor meesha la yiraahdo Facebook. Xajulbedel inaad hooyada loo xajiyo runtii wax weyn waaye, because haddaad adiga awooday kharash yar in markaasi waalidkaagu lagugu soo xajiyo, haddaad interest ku tahay, fadlan nala soo xiriir. Waxaan ku haynaa culummo sanadkan xajinaysa oo sacuudiyaan iyo soomaali labadaba iskugu jira. Waa lagu soo bandhigayaa xilligay xajka xirinayaan, xilligay gudanayaan Mina Musdalifa markii ay joogaan, ilaa imaalinta ugu dambeysa oo xajka la soo afjaray. Informationkiisa idin culimadana waa ku diyaar. Anaa si toos ah ku wareyso interview ka yeeshay si aan u ogaado xajulbedel sida markaasi loo guto. Sidoo kale baggage holiday oo Tunisia iyo Masar ayaan haatan idin haynaa. Haddii aad xili wanaagsan aad bukun garaysato, haddii aad socoto bisha December, haddaad bixiso bisha July oo foodan ugu sahaysa, si installment ah ayaad iskaga dhiibi kartaa. Siba bisha December dadka baxaya deposit ayaa dhiibaysa, kadibna waxaad isku dayaysaa in markaasi lacagta ay kaa gabagabaysanto 20 maalmood ka hor xilliga aad safrayso. Ka hor laakiinse waxaan kusoo gudbin doonaa hotelka aad degayso, halka uu ku yaalo, waxyaabaha runtii adiga aad u baahan tahay, waayo farxaddaada waa farxaddeena. Wararkeena national and international news sabinkan caawa oo ay taariikhdu tahay 24-ka ayaan dhihi lahaa bisha shanaad ee 2024, lana mid ah 16-ka bisha Dilqacda ee sanadka 1445 hijriyada. Halkaas ayaa kusoo gabagabeynaya anigoo Saalim Doora, dhammaan asxaabta igala qayb qaadatay news kabeenkan caawa. Waxaan isku dhaafnaa wahu bilaahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. السلام يا سلام يا سلام لما ندو هنا الصوماليات يكون الودن كان انجريسكا اي ودن مدى اي ديريسكا ايهين وحا ايدنكو بشارينينا انتو كان كا عاشا استايل اي هاتن اي ايدن كانين در اهد اهد تيدودو اي اسريسو اي نقوهو ريان دروع دا عبايا دها شلم دها شاشاشكا اروس يدا لو سارو عمبورة دا اروسكا سيدو كالي دهب ديلي وحا كل ايدن هيان ودوغا كالدوان او اي صومالي دو اي اهد كي اهد كي اوجعليهين هدا دونيسو ان اروسكا oo ka duwanaado aroosyada kale ee magaalooyinka waddankan Ingiriiska iyo caalamka lagu qabto, fadlan booqo dukaanka Asha Style oo markaas idin keenay dhar aad iyo aad tayadoodu ay u wanaagsan tahay. Hadii aad doonayso macluumaad intaan ka badan oo ku saabsan dukaanka Asha Style, fadlan kala xiriir ciwaanka iyo taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Waa dukaanka Asha Style, magaalada London. Asha Style. Asha Style. Call today on 0745-936-3762 or 208-586-2550. Asha Style. 69 Plashet Grove, London, E6 1AD. Asha Style.
dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waddankan Ingiriiska, waxaan idinku bishaareynaynaa in Golden Spice waa hawaajiyada raashinka lagu darsade dib u habeyn lagu sameeyey. Ma aha xawaaj qalalan oo aad marka aad gacanta ku taabato aad dareemayso in uu qalalan yahay. Ma aha xawaaj marka aad gacanta aad kala baxdo aanan ku soo udgaynin. Waa xawaaj aadi aad u udugiisa aad ka dareemi karto halka aad markaasi joogto. Gacantaadaba iska bada. Golden Spice waxa uu sameeyey dib u habeyn oo markaas uu ku kordhiyey xawaajiyo cusub oo markaasi aad adkag heli doontaan. Haddaad doonayso xawaajiyadani kala duwan ee lagu darsado raashinka ay Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin sida bariiska, baastada, hilibka, kalluunka iyo raashinka kale ee maraqa uu ka mid yahay, Golden Spice waxa ay diyaar ay ku leeyihiin in ay markaas ay kugu keenaan halka aad markaasi ku nooshahay. Golden Spice, haddaad u baahan tahay fadlan kala xiriir taleefanka iyo ciwaanka haatan shaashada kaaga muuqda. Golden Spice iyo Abdalla Dheere. Golden Spice, Abdalla Dheere.